wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Sheekh Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo weheliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleeban Warsame Guuleed ayaa booqasho kormeer waxa ay ku tageen goobta uu ka dhacay kulanka jamaaca culimada tabliiqiyiinta waxaana ay wasiiradu u kurgaleen habsami u socodka loogu diyaargaroobayo kulanka weyn ee tabliiqiyiinta oo sanad kasta ka qabsooma magaalada Hargeysa kulankani oo ah mid ka mid ah kulamada culimada tabliiqiyiinta ee caalamka isugu yimaadaan Sheikh Aydid Ibrahim Nuux oo ka mid ah culimada dalka ayaa wasiirada soo mariyay goobaha loogu talagalay kulankaasi inuu ka dhaco oo ay ka muuqdaan muuqaalo kala duwan oo loogu deegaroobayo kulankan ayaa sanad kasta ay isugu yimaadaan culimo badan ee dadweyne kala duwan oo kala yimaada deegaanada gobolka Geeska Afrika iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah waxa ayna is xasuusiyeen xuska Eebbe iyo axkaamta Islaamka iyo duruus diiniya